assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa xasan cige channel. Waa falcelintii ugu horreysay oonu ka samaynayno hees soomaali leedahay, ama waa markeeni noogu horreysay aan tijaabinayno dhanka falcelinta. Waxayna daaran tahay hees maanta soo baxday oo uu qaaday fanaanka Cabdizaki oo fanaaniinta reer deegaanka soomaalida ah. Waxayna la magac baxday heestaasi Adaa Iga Qiimo Badan. Erayada iyo laxanku waa Zakariya Kobciye, reer Soomaaliland. Muusigu waa Maxamed Yare oo Rajiga. Duubidda iyo habeyntu waa Waqal ama Khadar Waqal oo reer Hargeysa. Heestan qaabka ay u bilaabanayso markaad eegto waxaa lagu muujiyey dareenka iyo farxadda ka muuqata ninka ragga marka ooridiisa ay xamilo tahay, isla markaana uu rajaynayo inuu dhowaan aabbo noqdo. Waxaa intaa dheer daryeelka iyo ka warhaynta marwada xamilada ah, taasu badanaa aynaan ku dhirin haddaynu ragga nahay, balse heesta lagu muujiyey. Kadib abwaanku wuxuu ku bilaabay inuu ku muujinayo shucuurta dhismaha kalsoonida inanta, farriinta loola jeedo iyadoo uu leeyahay haddii buuraha quto ama aniga dahab layga qodo, Adaa Iga Qiimo Badan. Qulubta u sheeg inaad qarankaygi tahay. Dabcan wuxuu saaray arrin culus oo weyn oo maaragtay miisaanka markii la saaray gabadha, waana mid lagu muujinayo miisaanka oo lagu dhisay kalsoonida iyo dareenka farriintu xambaarsan tahay in inanta loo heesaya ay tahay mid ku fadhida qiimo sare oo ay tahay rasmigii nolosha oo aan wax laga daba keenaya uusan jirin. aniga dahab layga qodo Adaa Iga Qiimo Badan. Qulubta u sheeg, xabiibi u sheeg, qulubta u sheeg inaad qarankaygi tahay. Haddii buuraha qoto ma aniga dahab layga qodo Adaa Iga Qiimo Badan. Qulubta u sheeg, xabiibi u sheeg, qulubta u sheeg inaad qarankaygi tahay. Kadib daraktarka heestu waxaynu tusiyey in mudanaha ama fanaanka heesta qaadayaasi uu dhegaysanayo dhaqdhaqaaqa ilmaha weli caloosha ku jira, waana sawir ina tusinaya inay dhalinyarada wax duubtahay cilmiga koreografiga ee qaabka duubista ay waayadan dambe aad u soo baranayaan, isla markaana ay fahmeenba miisaanka uu leeyahay sawirka dareenka oo hadba xambaarsan yahay. Qaybta labaad, heesta waa mid xambaarsan in gabadha la dareensiinayo inuu jiro mar walba nacab raba inuu wax kala dilo. Dadba quruxdeenna iyo dhibsada farxaddan qabno markaan qoso laba nexe, markaan qoso laba nexe. Wuxuu intaas u sii raaciyey dabob u eg hadduu beerku qaybsan barbaan adigu ku siin lahaa oo kale. Waxa uu leeyahay, haddaan laabtayda qalo oo aan cad khaasa kaaga jaro qaybtii wadnuhu ku yaal, miyuuna qanceen qofkii isla keenaaba oo markaa kulli qof baa ku dhex jiray oo raba inuu labadan qof kala diro. Weli waxaa la durayaa cadowgii jacaylka oo meel kastaba yurura, halisna ku ah mar kasta wadajirka iyo dadka qalbiyada iyo ruuxda ka midooba. Daan laabtayda qalo ood ku qoro magacaaga bilan, cadkaasana kaaga jaro wanuhu qaybtu ku yaal. Miyaanu tolo u qanciin, qanciin hadduu qalbigiisu nool yahay, hadduu qalbigiisu nool yahay qofkii isla keenaba. Markaru u muujiyey inay tahay marwada kuwaad ee qalbiga iyo maskaxdaba ku lamaan, oo ah alifkii jacaylkuba halka uu ka hana qaaday inay iyadu tahay, wuxuuna ugu darayaa inay qalbiga u sheegto taasi oo aysan marnaba ka walwalin tuhminna nuxurka jacaylka iyo diradaraalahana dhag jalaq u siinin. Dammaanad buuxda ayuuna siiyey intay qudhu ku jirto
إنه حقي ذا هانتون يا سلام jirtaankiisa iyo hankiisa sidee awood ugu tahay ayuu ugu sheegay oo kala muna gaban dabcan jacaylkiisa si uu farxad geliyo una tuso xaggiisa kaalinta ay kaga jirto dhismaha noloshiisa تايدا قالون كقرو مقعا قبيلا عد قاسنا كاقا جارو ودنوه قيبتو كويا ميانو تولو قنعين قنعين حدو قلبي جي سنولي حدو قلبي جي سنولي قف كيس لكن عبا dabcan heesta muuqaalada ku jira markaan eegno ubaxyada qorqorxoon labada foosta ee dabku ka shidan yahay markay gabadha ay wada joogaan dhammaantood intaasiba way ku fareereysan qolyihii sawirkaasi soo duubay haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir heestan waabtii markii noogu horreysay aan reaction ka bixinno ama jawaab celin noocan oo kale weliba u dhigan balse hadba heestan cajibisa aan isleenahay dadka waxa looga ifiyo iyadana waan soo bandhigi doonaa حسن عيقى channel subscribe ده like comment يا share تنها كي لاون سيان أنا قنا ودي رنو إن المعلومات يكلا دوان عن إذا سوكت بنا وام حسن تين دمان تين